saj, dhe jashtë shartal e parlamentit tjere dhe parlamentin. Në në gudëm je më kore, e gëmë kjoare, e gëmë në kërëni, të mame, do të dërme i në frontaj, jo nërë e taj wa laka ba, wa në fikë ka zula dhe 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 anshaxa ee baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in ay dowlad
qur'aanka bay gudinimada iska dhaafaan. Cid caddayn karto in ciidanku faransi kasoo baxay ma jiro. Ciidanka soomaaliyeedna ka sharaf weynyahay inuu waxaa sameeya. Ciidanka soomaaliyeedna caqiiday leeyihin maaha ciidan caqiida wada gudoomiyeed. Waxaan codsanayaa guddiga anshaxa inay bilaabaan hawshood inay qabsadaan. Gudoomiyaha guddiga anshaxa waa fadhiya, xubnihiina waa fadhiyaan. Hortiina waxaa laga sheegay in ciidan ay ka soo baxeen meel ciidankaa haddii la caddayn waa inay soo baxaan. Waxaan rabnaa in hawshaasi